سياسي عبد القادر علي اوبسي او قيبه كميدو ورباهيتا كولاد اي مغالده هرغيسا ايا وحا وبا قدري سياسيين ته سوماليلاند اناني سياساتي هوري لغا سو غدباي اناني شعبك سوماليلاند دب اوغو خلينين سياسيغو كهدليا ايا وحا دلديسي كميدها تينا ونا اوغنahay ان حكومتي سياد بره وينو ريدني هل غلدينا وينو وقاتي وقتي ديتانكيس اينو ريدنو ما ليس ودي وخي لو ريداي ان waynu rinnay hukunkiisi laakiin waxa iswaydiin leh waxaanu u soo afjari laanahay ama u ridi laanahay siyaasadiisi taas oo ah mid inaga gumaysatay maanta qalbiga qofka marka qoriga lagu gumaysto iyo marka qalinka iyo aqalka lagu gumaysto way kala duwan yihiin gumaanta gumaysiga in haysta waa siyaasadiisi aad barre ee ahayd qaybi oo xukun iyo qabyaalad waana tii maanta ku ololeynayaan asxaabta qaranku aynu wada ognahay waan wada arkayna waana haraagi siyaasad barre siyaad barka wada hadhay weyn waa macallin buu waa siyaad bare waxaan leeyahay dadku waa inay iswaydiyaan waxaynu soo afjar lahanay siyaasadda siyaad bare ee gabowday waxa leeyahay laga xoroobo oo aynu ka xoroono sidayn xukunkiisi uga xoroono uga xoroonay aynu siyaasadiina ka xoroono siyaasadiisa soo ahayd mugdi iyo runtii heeriyo iyo qabyaalad iyo qayb iyo xukun uu naga tagay taana inay ka xoroono ayaa loo baahan yahay waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad buu baraarujinaya maanta inaynu haddaynan maanta wax ka qabsanin haddaynu dhallinyarada Soomaaliland nahay waa aynaan maanta xukunka ka xoroobin qabyaalad aynaan ka xoroobin siyaasadda siyaad barre inay ku tosanado oo dambe inagu sii qaadan doonto inaan sidoo oo aynu nimanka uu soo tababaray siyaad barre ee ilaa waqtiga isu keen dhiibdhiibaya talada isu keen dhiibdhiibaya midba mid buu sii dhiibaya midba mid buu sii dhiibaya xaaladoodu waa anay bannay anaa ku fadhiista kursiga waa kursi jacayl buu ka yahay kama aha yacni wax kale kama aha iyo ii bane aniga iyo gurubaysi ilaa waqtiga wada arkaysan qof aan siyaasiyad barre u soo shaqaynin inamuu xukunin wasiirna kamuu noqonin agaasimo kama noqonin siyaasadna kamuu soo dhex bixin maxay inoo diiday maanta inaan iska tuuro heeryada tii siyaad barre inaga tegay waxaan leeyahay waan ku talinayaa siyaad barre waxaa ninkii yidhi qabyaaladan aasay marada cad inoo aasay waxaan qabaa anigu inuu waxa uu aasay ahayd inay ahay inaan ahayn qabyaaladii ay ahayd qarinnimadii iyo cadaaladii inuu aasay sidiina ilaa hadda way inooga aasantay waayo cidda ayna haysataa waa dadkii la soo shaqeeyey la soo shaahayey wax la soo cunay weeyaan qarinnimona ma gaarayno ilaa aynu qabyaaladaa ka baxno shaqaaqadii iyo khilaafkii lagu soo afjaray bariga ee ka dhacday waxaan bulaynayaa ducana halkan uga diriyaa ciddii ku guuleysatay khilaafkaasi soo afjartay waxaanan leeyahay miisaanka xasanaadka allah idinku daro dadka walaalahana waxaan u dardaarmayaa waxayna wax isugu nahay ama wax lagu noqdaa waa nabadda haddii nabad la waayo wada noolaansho iyo jaarnimo iyo darasnimo iyo waxuma jirayaan hala ilaashada baan leeyahay ta labaad waxaan doonaya iyadana aanan janiska u helin aan doonaya iyadana inaan ka horeysay waxa weeyaan khilaafkii baarlamaanka runtii si wanaagsan insha allahu tacala ilahay nagu soo gabagabeeyey taas oo ah caadada inoo ahaan jirtay weligeenba wixii khilaaf ee dhexdeen iyamada inaan dhammaysano waxaanan runtii uga mahadnaqayaa idii halkaa ka geysatay macnaha ee ka shaqaysay oo ugu horeeyo guddoomiyaha wadani cabdiraxmaan cirro waxaan leeyahay isagana miisaanka xasanaadka allah kugu daro waanad ku mahadsantahay waxaan raacinayaa intaas ninka dhallinyarada ah ee guddoomiye ku-xigeenka ku guuleystay waxaan leeyahay waa xil weyn oo culus weeyaan waan xaq inaga maqna haddaynu nahay dhallinyarada soomaaliland marka hore waa xaqeennii ee maaha xaq layna siiyo siyaadaha maaha waxaan leeyahay waxay naga maqan oo aynu geedi iyo baadidoon ugu jirnaa sidaynu hanan lahayn haddaynu dhallinyarada soomaali nahay soomaaliland aynu nahay sidaynu hanan lahayn hogaaminta waddanka kaasi ayaan geedi ugu jirnaaye waxaan leenahay horey aan uga sii soconno waxaan doonayaa halkan inaan ka cilaamiyo ama ka ogeysiiyo dhallinyarada soomaaliland meel kastay joogaanba in waqtigan dhowaan haddii ilahay ilaah u bixi doono gobollada si aynu u muujino dareenkeenna ku wajahan in la furo dastuurka laguna daro musharax madax bannaan taasoo runtii ay igala soo hadleen laba goboladan buurama ay ka mid yihiin iyo burcaba oo ay yidhaahdeen diyaar baa unahay kaale waxaan doonayaa gobollada kalena aan ogeysiinayaa iyagana aan uga mahadnaqayaa inta kale aan uga mahadcelinayaa hargeysa kamaynan waayin codku waxuu u baahan yahay waa 5,000 cod ayuu u baahan yahay in dastuurka lagu furaya 5,000 cod waddanka soomaaliland markaynu ogno 175 waa dhallinyaro waxaynu hargeysa waxaynu ka heli karnaa dhowr milyan oo qof baynu ka heli karnaa 200,000 cod baynu ka heli karnaa laakiin waxaynu u baahanahay inaan xukuumadda golayaasha iyo asxaabta tusno inay dhallinyaradu maanta doonayaan isbeddel dhaba iyo musharax madax bannaan oo waddankan jiheeya oo isbeddel dhaba keena gaarsiiyana waxa uu doonayo oo ah hadafka ay ummaddani doonayso
iyo barwaaqo gaarsiiya insha allahu tacaala waxaan leeyahay maalinta soo baxay inaan waad iin sheegaynaa hanala ugu sii baraarugo baan leeyahay taas gobollada ayaan u dirayaa siyaasi cabdulqaadir cali obsiya ayaa waxa uu wala xoogan ka muujiyey xaaladda dhaqdhaqaaqa dekedda berberaha fariinna waxa uu diray xukuumadda somaliland iyo sidoo kale shirkadda la wareegtay dekedda berbera ee db wall siyaasiga oo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi db wallshana waxa horta inugu noqotay ninkii waraabihii hasha qabsaday hashu ku dhacday yidhi caweer caweer cawiya ayaan badanaa nima waxba yuu cunanay caweer ay ka kacdo cilladiisa u carara horta caweer taasay inagu noqotay innagiibaaba waxay naga dayda baan ku leeyahay anugu db washan innageenii markii horeba iska masaakiin tahayna iska dan yar tahayna ayaa waxay naga dayda waxaan leeyahay haddii caweertii inagu noqotay dee aan iska kicinno aan leenaa waanaan wardee waqti kalena siiyo adeer maanta waadan aragna haddaydan waxba dee wixii aanu ka doonanay ka weynay dee adeerna dhaafa markaan waxaan u arkaa caweertii inay nagu fadhidee yaa waxaa la qabaa un anugu ina iska kicin aanu hadal kale ma arko siyaasi cabdulqaadir cali obsiya mar wax laga weydiiyey inuu xisbiga mucaaradka wadani wada hadal u socdo ayaa waxa uu ku jawaabay inta runtii anigu hore waan u sheegay xisbiyadu horta ninka keliya baan ahay ay isugu midka yihiin xisbiyadu waana isugu keemin waana ii siman yihiin runtii wadahadalladuno dee waan horeba waan u sheego dad badana ay noo socdeen way jiraan laakiin ilaa hadda xisbi aan go'aansaday inaan ku biiro ama aan taageero ma jirto hadda hadafkaygu waxa weeyaan sidii loo holi lahaa maanta waddanku wuxuu u baahan yahay hogaamiye wanaagsan oo aamina oo alla ka cabsile oo ka warhaya ummaddiisa iyo marxaladda uu waddanku ku sugan yahay ka warhaya oo og dadkiisa wuxuu waagu ugu baryay iyo wuxuu gobolka ugu dhacay taana waxaynu ku helaynaa in la helo musharax madax bannaan iyo nin dhallinyaro oo ilaahay garanaya inuu maanta hoggaanka qabto ayaynu ku helaynaa baan qaba anugu laakiin ma jirto hadda xusbi aan go'aansaday ina aan ku biiro gebagabadii siyaasi cabdulqaadir cali obsiye ayaa waxa uu baaq u diray ganacsatada somaliland inaanay si sharci darro ah kula wareegin hantida qaranka iibsanina hantidaasi siyaasiga oo ka hadlaya waxa uu yidhi ganacsatada waxaan leeyahay wixiina xagelinina waxaa hantida ummadda dhulku waa ballaaran yahay in ardi waasican ba ilahay yidhi arlada ilahay waa waasac war inta wax agoon wax ku leeyahay oo mid maatay wax ku leeyahay oo mid danyeer wax ku leeyahay intaa gelinaysaan hantidiina daadar meesha haddaad magaalada dabadeeda degto dal cagbaa haysata waa lagu imanaya waxaad dootad ka furan kartaa waxaan leeyahay hantida ummadda ha ku degdegina xamse jaamac xuseen awowo star tv hargeysa